YouTube and the studio. Hollywood ka, Hollywood ka, yeah yeah. 18 waxan idin iri madhartin, 19 waxan idin tusay tabartin, 22 wani wiil taga managartin, 21 ana qasaya dunka dan magatagaya Amerika waa digayabtay, 22 Hollywood kaan tabtay, wadamad istiri lakin waan soo labtay bollo, marikaad gaar gaartay malahbaad afka kusoo taagtay. Ee adabogo adiga sun tabtay.